goorsan daawadayaal marka leh ku soo dhawaada shan dhacday iyo shaacinta lool qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ugu waaweyn haddii aan laydmo xogtii u dambeysay ee colaadda ukraine halka laysla maraayo afgembiga siyaasadeed ee ka socda dalka ingiriiska sida arrintani ay guul ugu noqon karto dowladda ruushka waxaa kale oo iyana aynu ka dhargeynaa shiinaha iyo maraykanka oo iyaguna khadiyaan ilaahay kala taagan waxa kale oo aynu haynaa maxaa ka jira in madaxweynaha ruushka Vladimir Putin uu damiciisu yahay in uu noqdo boqor aan degin waayahay weliba hee weliba waa magacyadii daawadayaasha sharafta badan ee aanu carab baabi jirnay daawaday bal magacaaga ka eeg gadaasha barnaamijka taariikhdu waa 6 July 2022 duco qabayaal mar kale soo dhowaada aynu ku bilownay waxaa soo ifbaxaya in iskuday afgembi siyaasadeed uu ka socdo dalka boqortooyada ingiriiska ra-iisul wasaare Boris Johnson oo muddo dheer ruxmaayey ayaa hadda xukuumaddiisu gashay xaaladii ugu adkeed kadib markii Rishi Sunak oo ahaa wasiirka maaliyadda iyo Sajid Javid oo isagu ahaa xoghaye caafimaadka ah iska casleen xilkii wasiirnimo ee xukuumadda Boris Johnson is-casladda ayaa la xiriirta maareynta dacwada anshaxxumada ee ka dhanka ahbay dhaheen ku-xigeenkii hore ee Chris Pincher wasiir Sulik ayaa sheegay in dadweynuhu ay rajeynayaan in dowladda loo maamulo si sax ah karti iyo dhab ah xoghaye caafimaadka Javid ayaa isagu sheegay ra-iisul wasaaraha inuusan damiir wanaagsan ku jirin markaasna aanu sii wadi karin buu yidhi shaqada dowladdan Johnson waxaa saaran cadaadis ku saabsan waxa uu ka ogaa cabashooyin ka dhan ah Mr. Pincher markii uu u magacaabay horaantii sanadkan iyo wixii uu xilliga ogaa ra-iisul wasaaraha ayaa isagu ku soo koray kursigan afgembi noocan oo kale ah wuxuu waqtigaas ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Theresa May xilkaas oo uu iska casilay wasiirka maaliyadda oo hadda ah nin dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya ayaa hadda la saadaalinayaa in uu xiisadan ka faa'iideysan doono oo uu qorsheynayo sidii uu taariikhda u geli lahaa haddii uu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee kasoo jeeda dalka Hindiya ee xukunka Ingiriiska gacanta ku qabta waxaa la oran jiray rag iskuraya waayahay daawadayaal aynu gudubno waxaa muran koodu cirka isku shareeray muranka soo noqnoqday ee Beijing iyo Washington taasoo cawaaqib xun ku yeelan doonto xasiloonida adduunka iyo kobcada caalamka haddii colaaddu sii socoto waxaana caalamku wadaa arkaa in loo baahan yahay habab cusub oo degdeg ah si wax looga qabto iska hor imaadka Maraykanka iyo Shiinaha khilaafaadka labadan dowladood daawadayaal waxay in badan isa soo shabahan murankii u dhexeeyay Ruushka iyo reer galbeedka ee ku saabsanaa Ukraine sanado badan ka hor inta aan colaadda Ukraine aanay qarxin waxa Ruushku ku andacoonayay in reer galbeedku ay ku wadaan gardarro taas oo uu sheegay in layska dhiga tirayo rabitaankiisa ama damiciisa siyaasadeed ee dowlad ahaaneed taas ayaana markii ugu dambeysay keentay dagaalka Ukraine waxaa hadda sidoo kale Shiinuhu ugu andacoodaa in rabitaankooda iyo damacyadooda dowlad ahaaneed caalamka oo ay u jeedaan Maraykanka iyo xulufadiisu ay iska dhiga jiraan labada muran ayaa ilaa xad isu soo shabaxa waxaana cabsi weyn laga qabaa in xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka ee soo xumaanaya uu ku dambeyn doono sidii colaadda Ukraine su-aasha hadda imaanaysa oranaysa macquul ma tahay in Maraykanka iyo xulufadiisu ay dagaal la galaan Shiinaha maadaama murankoodu joogsan waayey oo uu hadda socdo muddo dheer sidii kii Ruushka ee hadda isu bedelay dagaalka Ukraine muranka labada dowladood ayaa dhowr waji leh saddex qodob ee ugu waaweyn ee ay isku hayaan ama ay isku mari la yihiin Maraykanka iyo Shiinaha waxay kala yihiin taageerada Maraykanku u hayo Taiwan oo Shiinuhu rabo in uu dib u hanto Shiinaha oo isaguna taageera Ruushka oo Maraykanka iyo xulufadiisu ay una qabateen saareen iyo dagaalka dhaqaale ee muddada ay labadoodu isku hayeen dagaalka dhaqaale haddeenu eegno heshiiska ganacsi ee ay wada gareen Maraykanka iyo Shiinaha bishii koowaad ee 2020-kii waxaa hadda laysla wada qaatay in uu yahay hab fashil kadib markii heshiiskaasi waxba ka dhimi waayay xiriirkooda heshiiska waqtiga ay wada galeen
waxa ay in badan sheegi jireen Mareykanku in xiriirkoodu soo wanaagsanaanayo maadaaba ganacsi ballaaran uu labadooda ka dhexeeyo, balse hadda maadaaba murankoodu uu istaagi waayey waxaa meesha ka baxay rajadii laga lahaa in heshiiskaasi labadaa dowladood uu isu soo dhaweeyo. Waa yahay daawadayaal, bal haddana colaadda Ukraine haddaynu hadda u beedhno, bari saabka Luhansk Sergey Gardiel ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qorsheynayaan in ay ka tallaabaan webiga Safisk Donetsk River, balse inta aanay tallaabin waxay si xoogan madaafiic ugu garaacayaan magaalooyinka Slavinsk iyo Kramatorsk. Labadan magaalo ayaa hadda ah jihada iyo ujeedada ciidamada Ruushka ee ugu weyn. Waa magaalooyin ay ku yaalaan warshado tiro badan, taas oo Moscow aragto muhiim gaar ah marka ay ka duulayaan curyaaminta dhaqaalaha Ukraine. Warshadahan ayaa macno kale oo weyn ugu fadhiya gobollada Ruushku aqoonsaday, waa Donbaska ah, kuwaas oo rajeynaya in ay dhaqaale ahaan warshadahan u isticmaalaan il dhaqaale oo iyaga u gaar ah. Waxaa iyana dibadda imanaya muran reer galbeedka ee ku saabsan qaabka ay wajahayaan xalraadinta dagaalka Ruushka. Hadda intooda badan iyaga oo eegaya danahooda gaarka ah waxay jecel yihiin in wadaxaajood lala yeesho Ruushka si dagaalka loosoo afjaro. Marka madaxda Yurub la eego, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo Kiev isagu tegay ayaa ugu adkaa amaba ugu adag mabda ahaan marka la eego, isagoo marka mar walba ku baaqa in midnimo gacan adag bilaa shuruud iyo bilaa hadal wax lagaga qabto Moscow, balse waxa isaga hadda hadhiyay siyaasad hoose iyo afgembi ku socda xukuumaddiisa ee aynu hore usoo sheegnay. Boris Johnson oo xilka ra-iisul wasaarenimo laga ceeriyo ayaa guul weyn u ah Moscow, maadaama uu yahay ra-iisul wasaaraha ugu mabaadiid adag marka laga hadlayo qaabka dowladaha Yurub ay u wajahayaan Ruushka. Daawadayaal, haddii uu isagu meesha ka baxo waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ah, waxaa la filayaa in siyaasadda reer galbeedka weliba gaar ahaan tajrub ay wax weyn iska bedelaan. Weeyahay qodobka ugu dambeeya ayaa ah xogta aanu idinka hayno madaxweyne Putin oo Ruushku u qorsheynaya in madaxtinimadiisa loogu bedelo boqornimo. Ra-iisul wasaaraha Russia Mikhail Mishustin oo la hadlayay warbaahiyaha Ruushka ayaa yidhi madaxweyne Putin wuxuu dalkeena u soo celiyay sharaftii iyo magacii aynu caalamka ku lahayn. Waxa kaliya ee aynu uga abaalgudi karnaa waa in aynu ka dhigno boqor inta noloshiisa ka hadhay. Arrintan ayaa reer galbeedku u turjumeen in ay laba mid noqon karto in warkani ka yimi madaxweyne Putin oo uu hordhac u yahay qorshe uu isagu wato, iyo in uu yahay mid siyaasiyiinta Ruushku ay xilka kaga mustaafirinayaan madaxweynaha oo hadda la sheegay in cadowgiisa siyaasadeed aada u tiro badan yahay. Waayahay daawade, mar walba waxa aanu taagannahay inaanu u mahadcelino daawadayaasheena sharafta badan sida caadada ahayd. Shan magac baanu idiin soo xulay, ma jirto shantaa magac kuma koobnaa taageerada lahaad kale iyo daawadayaasha tirada badan ee kumaankunka gaadhaya ee nagu taxan ama waanad garab taagan, balse waa in yar, waa taabasho, waa dadransimo aanu ugu talagalay in aanu dadkayaga aanu ugu mahad naqno. Waayahay aynu galo haddaba haddii alla ka dhigaayo magacyada aanu toddobaadkan ama barnaamijkan idiin soo xulay. Bashiir Jama waa daawadada weyn, Bashiirow mahadsanid, Qadiija Muxamed Ibraahim mahadsanid, Anita Axmed Dheere aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Anita Maxamed Cali mahad geli, Maxamed Cali mahad geli geli aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa daawada ee ku xidhnaanshahaaga nala joog baanu ku leenahay. Maxamed Jaama, Maxamedow aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna iyo dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa jira in aynu ka tukii kun hadda in yar u jirno, bal haddii alla ka dhigaayo ka qayb qaataa sidii aynu u gaari lahayn kotokaa kun oo sheerta iyo laagtaba ku booba barnaamijka xogaha iska soo daba dhacay si aad u heshidna. Haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir daawade. Waayahay barnaamijkii iyo xogihii waa naga intaa shandhacda iyo shaacinta alool. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa. Amaana Allah.